sarkaal ka tirsanaa ciidamada ilaalada xuduudaha ee maraykanka oo masaafuriyey dad badan ayaa la ogaaday inaanuu sharci ku joogin dalkaasi waxaana uu waayay shaqadii uu hayey waxay arrintiisu ay ka mid noqotay koob iyo tobanka dacwadood ee ugu layaabka badnaa ee soo mara taariikhda maxkamadaha maraykanka raul rodrigos oo jira afar iyo konton sano ayaa waxa uu la soo shaqeeyey laba haay-adood oo heer federaal ah oo ah kuwa socdaalka oo shaqadoodu ay ahayd inay la dagaalamaan dadka sharcidarrada ku soo gala maraykanka سركال كان يوكتر سنة إلى لدى حدودها هي لقياسا يائن كومنان قفو مسافري يي ويحانا يوكسو غنانش راي بريتش كعالمي غا يدل كمكسيكو كوحيدا مغالا دا برونسفيل يقبل كتكسيس يكون فورتا دل كامرايكا كا ويحمل باريتان لغو سميه يكور انتندت كسو غلوتي غا لو قدبين هيدا سعدال كا يدل شابيحين تا laakiin shaqadiisu waxay soo afjarantay markii nin ay walaalayihiin uu dalbay dalkugalka maraykanka waxaana baadhitaan la sameeyey lagu ogaaday in shahaadada dhalashadiisu ay tahay mexico sannadkii labadii kun iyo siddeed iyo tobankii aabbihii oo ula xidhiidhay ayaa waxa uu u sheegay in shahaadada dhalashadiisu ay ahayd been abuur uu yahay nin mexican oo ku sugan maraykanka isagoo aan haysan deganaansho markaasi kadibna waxaa laga caydhiyay shaqadii uu ka hayay ilaalada xuduudaha dadka uu la shaqaynaya ayaa diiday waxaana loo diyaariyey in la masaafuriyo rodrigos waxa uu u sheegay wargeys militarigu ay leeyihiin oo laydhaahdo staris an streves inuu lumiyey wax kastaoo uu haystay oo xataa aanuu qaadan karin qorigiisii dadka u doodaya waxay sheegayaan in shaqadiiu qabtay maraykanka oo ahayd mid nadiifi ay ka dhigi karto inay bartilmaameedsadaan kooxaha ka ganacsada xashiishadda iyo dembiilayaasha ka yimaada koonfurta amerika iyadoo weliba la og yahay in xaaskiisa oo laidhaahdo aniita ay tahay sarkaal ka tirsan ha-adda socdaalka una dhalatay dalka maraykanka oo ay tahay muwaadinaad bishii nofembar ee kal hore ayaa garsoore waxa uu u oggolaaday rodrigues inuu sii joogo maraykanka iyadoo sanad kasta

deganaansha uu siiyo maraykanku waxaana hadda uu rajo ka qaba arrintaasi telefishinka c enn ayaa waxay ku warameen in sarkaalkani hore uu rajo uu ka qabo urur u dooda in dib loo soo celiyo dadkii u shaqayn jiray maraykanka ee sharciyada loo diiday iyadoo gabadha ururkaasi u qaabilsan hawl socodsiin oo la yidhaahdo dean fego ay xidhiir la samaysay xaaska ninkani oo sannadkii hore qoraalla ay ku baahisay baraha bulshada dadka kaga codsanaysay in la siiyo kaalmo maadaamo ninkeedu wuu ka cabanayay wu dhaawacyo ka soo gaadhay madaxa markii uu u shaqaynayay waaxda socdaalka maamulka madaxweyne joe baiden oo talada maraykanka la wareegay bishii janawary ee sannadkii labadii kun iyo koob iyo labaatankii ayaa waxa uu dib u soo celiyey shan iyo lixdan qof oo hore uga tirsanaa milatariga kuwaasoo la masaafuriyey laakiin waxa laga cabsi qabaa in kumanaan qof oo dowladda u shaqeeyey oo sharciyada waaye la masaafuriyey qaarkoodna ay ku jiraan